inta badan maareynta ama daweynta sanboorka ama sangaroorka ayaa ah tan ugu wararka badan marka xaaladan ay qofka la soo daristo balse khubarada caafimaadka ayaa daafuray halka ugu fudud ee loo joojin karo dhiigga badan ee markaas sanka ka soo baxaya ama baaristan ayaa hubanta qofka ka caawin doonta inuu joojiyo ama uu xakameeyo dhiigga ka soo baxaya sidaanu sheegnay sanka qofka waxaana qofka ka caawinaysa inuu isdaweeyo isagoo guriga jooga isla markaana aan booqan goobaha caafimaadka ama daryeelka caafimaadka tallaabada ugu horeysa ee lagu joojinayo dhiigbaxa sanka ayaa ah in cadaadis la saaro sanka labadiisa dhinac taasoo qofku adeegsanayo inuu caarada sanka ku qabto labadiisa farood islamarkaana uu sare u qaado muddo u dhexaysa 15 daqiiqo ilaa 20 tan waxaa la hubaa in hoos u dhigayso dhiigga kasoo baxaya sanka islamarkaana xal u noqonayso dhiigbaxa sanka intaas ayaan kusoo koobayay mowduuceena ku saabsanaa siyaabaha loo daweeyo islamarkaana loo xaliyo sangaroorka ama dhiigga sanka tan iyo kulan dambe oo ku maadsantay dhegeysigiina nabadgelyo.